degmada Duqoshe waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee hoos imaada gobolka Togdheer. Degmadani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa si weyn looga hadal hayay. Gaari nooc loo yaqaan cagaftay xukuumadda Soomaaliland siisay degmadaasi, balse ay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland dib ugu soo celisay. Arrintan ayaa waxay dhalisay in odayaashii sidoo kale ee maamulka degmadaasi ay soo adag uga hadlaan arrintaasi, balan duuba eegno odayaashii sidoo kale ee maamulka degmada oo ka hadlay arrintaasi. Cagafta hadii aan yar taabto nidaamka ay degmada ku timi waxay ku timi sifo sharci ah. وشرعية تمريض سومال لان وافقسن عقفتن مركورة أنوك قدومي آن وحن بحي وحن قرأي عطسي وحن أنو قرأي مدحونا تمريض سومال لان إنو دقمد لغش السيو عقف لغش غيو أو حلو لغو قبتو ما داما يتايد دقمد ميل أي كوتا لبوخة بيا بدن مران حشيش بدن يالو أو دير لغا قتري مير بدن كبحضي أيو باهان تاي بيا حرانو ما داما يبوغتاي وحن لغا أقبري عطسي غيقيا ها إن عقف لسيه دقمد لغش وسيرك هولا قودي وقريانتا علي باد دبو عليي waxaan ku aan ducooday in ay degmo kasta cagaf weydiisan doonto dawladda saadarteedna cagafta waxa soo sharciyada leh ee wasiirku bixiyay in la hakad lagu sameeyo iminkana waxa weeye waanu tashanayna hadii lahay ka dhigo ciidii aanu danmoodna baanu raacay waxaan leeyahay hadaan aanu qalbin oo wax dawladda iyo xisbiga maanta kulmiye aanu qalbin waanu tashanayna idna xisbiga baa dawladda laga tashato naga kaaftoontay taana waanu tashanayna wax la tahay tashaday kala turiba taladi beenay way noo dhamaato waanu ka baxnay kulmiye waanu danaysanayna waa danaysanayna sidaas ay nisko gaarigan cagafta ayaa baahi weyn u qabtaa degmadani Duqoshe maadaama ay tahay degmadani goobooxa baahidani weyn ay dadweynaha deegaankaas u qaban gaarigan cagafta ayaa waxa si rasmi ah uga jawaabay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maalmihii ugu dambeeyay socdaalo kala duwan ku galaabixinayay deegaanada kala duwan ee ku teedsan xuduudka ay ka socoto kaal qaadashadu ayaa waxay si rasmi ah u wareejiyeen maamulka degmadaasi gaarigaasi cagafta iyagoona maamulka degmadaasina ay kala wareegeen ugana mahadnaqeen siday uga jawaabeen baahidooda waxaan wadna cagaftii odayaasha magaaladana waa u sheegnay adigana waa naga kuu sheegnay cagaftii waatana waanu keenay furaanka ugu wareejinay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه آه أدبان إذكم هاد علينا يا بقشة دان صوب بقتين أنا قلت ما تنتقم دان رقشي إيو عقفتها كان تنبا ونكم هاد علينا سيرمتي وحلقو ترتمي أن ندامك أحساب تبادن qof kasta wana dalkiisa horumar buu la doonayaa horumarkaasana fiican in lagu tartamo halkii aan ku tartami lahayn wax kale waa inaan magaalooyinka ka shaqeynaa waa inaan gaadiidka keenaa waa inaan balaastida keenaa waa inaan wax qabad muujinaa taasana inoo horumara taana wax weyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa inoo jeexay waayo meel kasta contribution in lagu wada shaqeeyo ayaa inoo muhiim ah oo cid kasta waxay ku darsanaysaa horumarka dalka mucaarad iyo maxaafid diyaar baan u nahay aniguna hadana ay gudoomiyaha degmada Duqoshe way idin ka gudoomay insha Allah isku soo wada xoriyay dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi ayaa amaan ballaaran u soo jeediyay xisbiga mucaaradka ee wadani maadaama uu ka jawaabay baahidan ay u qabaan gaarigan cagafta ee lagu hawlgalayo horumarka degmada Duqoshe xirsi waad baan idinku mahadnaqaynaa adiga iyo madaxdaada kaleba jasaakum Allah khayr waa noo hiilishay لكن دونا لصوتي كثيرين وطالبا معي وطالبا وخالد بكيله فغانا رجحورتا ستار تي في برعو